waxay ku xiran yihiin oo cadaguda maanta ku xiran yihiin waxa weeye maxaad u tiri dadkii la laayay ee xukuumaddu laysay ee iyagoo mudaaharaadka ay xaqa u lahaayeen lagu laayay maxaad u tiri inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun maxaad u tiri way ku xiran yihiin kamaa naanka mina xalayto gabadhii halkaa ka hadlaysay inay cadaguday inankiisii xalay kamaa naan seexan wallaahi inaanu gogosha dhinac aanu ka dhiginay bilaah xal ora waa fadhini inantii halkaa ka ooyeysay iyo inankii yaraayee dariiskii xidhnaa jaamacadda ee madheere tigay saddex maalmood maalintay ka soo wareegtay dadkii la laayay iyo boqolkii qof ee dhaawaca ahaa saddex oshe markii ka soo wareegtay ayaad madax dhaqabeedkii xidha ta waa arrin iska cadaan waa ka cog iska celiya dulmigii laga tallaabay inaad adigu samayso kaama yeelin anigu ma odhanayo suldaan siida oo aldoon siida oo cid siida oo cid dambe siida baryo dambe lagugu noqon maayo intayada hadasha iyo inta joogta iyo inta xaqooya kulli wada xidh nin ha kaga tegin waayo waxaa baryanayaa iyo laguma darbidaar geesto looma yeelo sharcigaan ilaaliyabaad tiri sharcigu ma gurigaagu yaallaa xaguu yaallaa sharcigu maxaa loo keeni waayey miyaanu qoran sharcigu miyaan la akhriyayn miyaan ummadda la tusayn salaadiin waxgarad odayaal kulan warbaahineed maanta ku qabtay magaalada hargeysa waxay si aad ugu cambaarayeen xadhigga ay xukuumadda somaliland kula kacday suldaan axmed cismaan cadaguda iyo sidoo kale suldaan ibraahim suldaan sulub dhallinyaro iyo sidoo kale siyaasiyiinka ku abtirsada xisbiyada mucaaradka ah sidoo kale salaadiinta iyo waxgaradkan waxay taageereen hadal hore uga soo yeedhay salaadiinta beesha degta gobollada maroodi jeex saaxil togdheer sanaag iyo qaybo ka mid a gobolka sool halkan waxaanu kaga hadlaynaa shir jaraa'id oo daba socda salaadiintii iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedkii garxajis ee ka hadlayay dadka xidhan ay ugu horeeyaan salaadiintii madax dhaqameedka ahayd ee mustafaca ahayd ee mageydada ahayd ee la xidhay ee wax lagu xidhay aan la garanayn madaxweyne dadkaasi waxay ku xidhayeen majlista salaadiintaasi waa madax dhaqameedkii u sarreeyey waddanka adiga way kaa sarreeyaan adigu waqti baad leeday laakiin suldaanku waqti ma leh madax dhaqameedkii u sarreeyey wey waa ku ixtiraamaynaa adiga inta waqtiga kuu hadhay madaxweynaha ta waa ku ixtiraamaynaa kuwaasina ixtiraam bay leeyihiin waa mageydo waa nabadgelyadii waa raggii mudakarka ahaa waa madaxdii reerka weliba waa madaxdii garxajis iyo wax la mid a waxaanu leenahay waxay ku xidhan yihiin oo cadaguda maanta ku xidhan yihiin waxa weeye inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun buu ku xidhan yahay wuxuu ku xidhan yahay maxaad u tiri dadkii la laayay ee xukuumaddu laysay ee iyagoo mudaaharaadka ay xaqa u lahaayeen lagu laayay maxaad u tiri inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun wax kale kuma xidhna waxaanu ku leenahay madaxweyne waddankii khalkhal badan baa ku jira dhibaatoo dhan baa abuuran bilayskii iyo isarki kari maayaan shacabkii ay ka dhasheen wasiiradii iyo isarki kari maayaan shacabkoodii jaarkii isarki kari maayo dhibaato badan baa ka taagan waddankii oo khalkhala khalkhalkaasina waddanka daada ka madaxweynaa aduu kugu soo ururayaa madaxweyne waxaanu ku leenahay waa ku odhanaynaa madaxweyne inta aad madaxweynaha tahay ee waqtigaagu harsan yahay waxaanu ku leenahay madaxweyneaanu kugu celcelinaynaa oo aanu ku leenahay salaadiinta xidhan siyaasiyiinta xidhan mujaahidiinta xidhan dadka xidhan ee aan u xidhnayn waxay u xidhan yihiin aan la garanayn ee aan sifo sharciga u xidhnayn la marin ee layska xidhay ee aadbaki iyo meelaha la mida geysay madheera ee aan geyin ee aan tuug ahayn ee aan wax dhicin ee waxay ku xidhan yihiin maanta annagu aanaan garanayn waxaanu ku leenahay soo daa oo weliba dadka raalligeli intaad soo dayso haddii la soo dayn waayo wuxuunbaa kordhaya dhibaatuunbaa kordhaysa sharcigaan ilaaliyabaad tiri sharcigu ma gurigaagu yaallaa xaguu yaallaa sharciga maxaa loo keeni waayey miyaanu qoran sharcigu miyaan la akhriyayn miyaan ummadda la tusayn waxaanu leenahay oo madaxweyne kugu celinaynaa oo kugu celcelinaynaa oo mar kugu celinaynaa laba kugu celinaynaa soo daa soo daa lagu yiri salaadiinta soo daa oo dadka xidhan soo daa oo waddanka u tudh
oo dadka ha kalifin kamaanaan ka mina xalay ta gabadhii halkaa ka hadlisay in aad gudayay inankiisi xalay kamaanaan saxan wallahi inaanu gogo shirin aanu ka dhigin billaah xalay waa fadhin inanta halkaa ku ooyisay iyeyinki yaraay dariiskii xidna jaamacadda ee madheere tigay faqash maqlay midka horeysa maqlay midka si horeysa maqlay wali noocaas oo kala ma maqal cadaawad noocaas ah wariyay ma arag waxaan ku leenahay nimanka xidhan ee mujaahidiinta dhaawacan ee rasaasta ku jirtay cag ku cagabeelay wadanka ee u soo halgamay ee bakii la geeyay jeelasha ku jira iyo dhalinyarada aqoonyahanka ah ee maanta lagu caburiyay wax loo adkeysan karo maaha waxaan u adkeysan karnaa maaha waxaan ku sheegaynaa madaxweynaha kugu celinna kugu celinna kugu celinna waxa wixii sii dhaafsiisan halka haday dhaafto waa ceeb ceeb uma ka dambaysa annagana hana kalifin oo waxaan noo dhaweey faraha noo gelin oo raggeeyaga gaboodka haw gelin waxaan ku leenay madaxweyne dib uga laabo xariga dadka xidhan soo daa geelmeed wixii laga dagaalamay Soomaaliland ka dagaalantay ool gidir taa maanta aad wada weeyaan taana ka daabaan ku leenay madaxweyne wadanka waxaan anagu askari la qoray 76-kii waxaan ahaa Cali Bacaad lambarkaygu 4,19,966 buuxa 18-kiina waan ka tallaabay dalka adiguna dhowr iyo 80-kii baa tallowday waxa aynu u tallownay oo ciidamadii uga baxnay dulmi jira buuxa dulmigii laga tallaabay inaad adigu samayso kama yeelin anigu maanta waxaan ku leedahay waxa aan badan lagu yiri dadka soo daa masaraam oo salaadiinta soo daa waa garadka soo daa culdoon soo daa waa kiin abdimaalik culdoon samataliska ahaa ee xuquuqdiinta ilaahay inoo soo dejiyay xaqeeda ka hadlay waa xidhanyi tii kristaanka ahayd uu la hadlayna baawar baad u samaysay isagina waa xidhanyi waa mid wadanku heerkaas u maraya meel weligeed la gaari maaha waxaanu ku leenahay anigu ma odhanayo suldaan siida oo caldoon siida oo cid siida oo cid dambe siida barya dambe lagugu noqon maayo intayada hadasha iyo inta joogta iyo inta xaqooya kulli wada xid nin ha kaga tegi waayo waxaa baryanayaa iyo laguma darbidaarna geesto looma yeelo dadka imanka maalin walba le madaxweyne wax siida wax siida wax siida waa rasiidaynin dadka dadka xidhxidh dadka gumaad dadka xare sidaa doonta ka yeel kuwa xidhana xidhnaadeen kuwa dambe hadlayana kudar taa waan taaganahay dadweynaha reer Soomaalilandna waxa aan leelahay waxa la yidhi habar jeclay muuse waa kaa boqor la boqrayaa la yidhi habar jeclay malaa muuse la sheegayaba kanu ahaay kaaba mu ahayn waxa la yidhi habar jeclo waa muuse waa nooca war waxaan idin leelahay dadweynihiinna reer Soomaalilandey halkan waxba ma yaalaan ciridkan arkaya ilka kama soo jeedaan tala isugu noqda shirbeeleed qabsada nolol qabsada waxaan idin leelahay tala keena waxa kalaan leeyahay ciidamada qalabka sida ee uu ku faanayo ciidanka anigu waxaan ugu tegay 4,19,000 ayaa lambarkay uu ka kacay waxaana ciidanka Soomaaliya gaaray 300 askari buu gaaray hadduu ciidan wax qabanayo siyaadba ruu qaban lahaa runta markaynu isu sheegno taasu waa qodob taana waxaan kaayidhi haddaad kiishadaada eegtay ood dollar ku aragtay ood geestaada eegtay ood ciidan ku aragtay midna kuu suuroobi maayo laakiin ha kuu suuroobe saa doontaad ugu yeel cidna ha soo deyn dadka Soomaalilandna waxaa ciidamadana may halkaa waan dhaafay waxaan leelahay waar wadanka badbaadadiisa iyo taladiisa iyo tulaaladiisa haddaa muuse u tihiin oo muuse ciidan u tihiinna ku socda haddaa dalka ciidan u tihiinna dalka badbaadiya oo khaladka ka qabta oo madaxweynaha ka qabta oo deamuuraha uu wado wax ka bedela dadweynaha Soomaalilandna waxaan leedahay oo fariin u darayaa wareedhaha alamtare soo dhaafiya weylinku aqribu war waa aragnaa madaxweyne muuse waa nooca talaha la isugu noqdo tala badbaadaha la isugu noqdo shir qaran la isugu noqdo barya way dhaaftay qoliyaha baryaya wax
إلى وحنو سيدا إما دحوين أولي بريا وايد لماتي بريا دنبها وقلين وحنا حرحد وحنا الله وحنا عري وحنا مستافوري سادون تكيال وحتاك دارن تدكي للايي أدن تأيوغو دنبيي وحا محابيس لغاقا ديغي تلاقي ده هدختر ده دحيالا ويغاق دن كتشرين وحاكالو تاك دارن أنو آهين هيلدي دادخوا دن تاي markii aan u tagnay dawladda wasiiradii aan u tagnay ugu tuka weyna inay istamceen ama isku dayeen inay nagu dirqiyaan waliba intaanu media soo fariisanin inaan raali gelin bixino shacabiga reer Soomaaliland waxa soo dhani waa wax makhraatigeedi goob joog yahay oo aad wada ogtihiin waxa taa raaca aan dadkii kuwi dhaawacmay أنا فوبي إلا الآن عدنا ما يقابن عدنا ما يقاذن عدنا ما يدوينا قرب قري هذي وقعمه قاينهن دحفر يا وحن لا يا هاي شعب غير سومالي لان حكومة دمانت تشوكتها واتصدع ورقم إسا معلم بنا ميت أيوم بيكو هنا سايدي بيسا هذي أنا نان ميل قصو وده شيء سن تذكر حد حدان صلاتين تله السياسيين تلا دنيار هذا كلام ده هراد يسأل وحلي على واحد دم بيا أو بيا ذا قرن كمان توجو قرني أنا يشرين وعبرين وعذادين وهاهلين والله هلا يا والله هلا يا والله جه هلا يا تذكر هير سومالي الآن شو الصبالي ذو سدود بع مقاتان عدالة الرضا واللي بره هير سومالي الآن مقاتان واللي بره هير كحرين بده كده مقاتان كمان ذي شيء ناي لما قاتو ما نقاطنا إنه مسبيحي ما دعويني ما نتي على الصوغ علي هرجس على الصوغ علي سديت كي أفر بقول قفال جو صوغ على عيدا لا لما ما الموت كبعدنا عيدا كم جعل ذا دمري يصدق كل يحكي بضبع عين ودت كم جعل ذا اللوجيمي يضو هب كي يا من ساد كي يو على وحي دولد محمد سياد برها هي ستي لا لقيب صدي هدي ما أستراهذين أود باشر تما أنت أذوقوا عابين كريسان والله بيدانكوا عابين كريل إنت أسأل وذا اللي إنت أذ هيسان أيام مدة كده هيسا هدي إذا نطرين المدة وأيضا عبرنتها يا عذادسك يا هالين يا مين هيسا سو تاعين يا وحن الدون ما يوحك له الدونين هدي إذا كدينين سعون ما يسمى دحوينه ما سعون يسوع يا ما كوين جوري يا شلي ما درعت هالين أي كل هايين إلا قابريا إلا قاعصنا هنا السودي سو ده حق الروح لنا إلا قاعصنا معي وين السودي صدق المحيي كوريين والسودي صباح بوريد هدأت سكرون ويدي إما كان نجا كل شيء جن حق تري كوريين ما نان كرون وين السودي إنه دور الداس يحترم كا ينبدينا يتعين كوضة دقن إن عودا معان إيه إنه عبي إنه أيانو إلى علينا هذان عذيك ما دحوني أي كود دم ويدين بضو صدق مع المد ما أنت كسورك تدك كل اللي يبقول كي قف أدعوها صدع شمر كي صور يكتي أيام مدح دقيبات كي حدا توارين سك عذان وكعو حسك عليا عبودين باس عطاء عقد شغلين باس عطاء سوق الله يسقي ما دباس عطاء أرنت عسنا أرنت دت كانوا يحمليو ماها دت كانوا محي كده قالمين وحي هنتي دو بربورين وحي رجني مدو دي دو دو متكو دي عروت دو درين وحي هادلين هادلين عدي حملي ميسو والقول هادليا والقول شجيا والقورنيا sida asal doonay dalkeenad ku gaamiso fishan baa laga raba himila laga raba meeshu dadku socda laga raba guriyada ku imanay waa xilaya la ma shaqeynayso ma shaqeynayso waxaan ku leeyahay madax dhaqameedka halka ku xiran waa iyo rag la xiran waa in degdeg loo sidaaya dadka cabrin ibraahim shokar cba tv hargeysa